kulankan oo ay kaga hadlayeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmadani taariikhiga ee Taleex arrimaha ammaanka iyo hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada ku abtirsatay deegaanada SSC sidoo kalena baaqiyo kala duwan ay ugu dirayeen dadyow ay ku tilmaameen in dhibaatooyin fadqalalo ay ka wadaan gudaha degmada Taleex ayaa maanta ka dhacay degmada Taleex kulankan oo ahaa mid ballaaran ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban waxgarad aqoon-yahano haween dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay dhamaantood ku dheeraadeen dadyoogii ka hadlay kulankani arrimaha ammaanka iyo xasiloonida deegaanka iyagoona geesta kale ugu baaqay dadyow ay ku sheegeen in dhibaatooyin ay ka wadaan degmada Taleex in ay dhibaatada ka daayaan deegaankooda iyo waliba sidoo kale in beesha ugaaryahan ay dhamaantood ka soo qayb galaan shirweynaha beesha uga socda degmada Sarmaayo ee uu gogashiisa dhigay garaadka beeshaasi garaad Salebaan garaad Maxamed garaad Maxamuud haddaba waa kuwan dadyowgii ka soo qayb galay kulankani oo arrimahaas ka hadlaya daalnahay degmada reer Taleex waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisaad Cali Shire annaga oo baaq u dirayna dadka la yiri waxay yiraahdeen waxaanu weerarnaa Taleex oo madaxweyne ku-xigeenka u dhashay baanu u diidanaa inuu yimaado qasna ka wada annagoo beesha reer Taleex raali kaban waxaanu u diranaa inay naga joogaan haddii ay qas wadaan haddii ay wanaag wadaan wanaagaanu wadno wiilka ma soo dhaweynayna waxaanu kale oo aanu leenahay gogosha taala Sarmaayo ee ugaariyahan lagu heshiisiinayo ee uu dhigay garaad Salebaan garaad Maxamed halaga qayb galo ugaariyahan ka qayb galo waxaanu leenahay dadka weerar Taleex ku la dabacsan oo qaska ka wada oo ilaa iyo intuu yimi qaskaas uu ka soconayay waxaanu leenahay uma baahni baanu leenahay iyo Cabdulla Xasan baanu ka dhaxal annaga iyo in Cabdulla Xasan dibadiisna waa ku beeranay waa joognaa uma baahni Taleex wax lagu soo weerara oo qas loola yimaado الإسلام فيه والهين اللي هي وحي قسوة وإلى النجشوك. waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenka iyaga Cabdisaad Cali Shire oo noogu yimid magaalada Taleex aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaanuna u diraynaa hambalyo waxa weeye haddii beesha ugaariyahan waa inay tagaan Sarmaayo shirka ugaariyahan waa inay ka qayb galaan waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenka Jalana Cabdisaad Cali Shire oo noogu yimid magaalada Taleex aanu ku soo dhaweynay inay magaaladiisi tahay in laga taageersan yahay in laga rabo inaan u hambalyeeyno waxaan baa ugu dirayaa oo la hadlayaa qoliyaha maxaan ilaahdayay dhulmahante orag iyo dumar bale ilaa Taleex maxaan dhahay la waa weerareenaa waxaan leeyahay walaalayaal Taleex weerarkeeda aad leedihiin waxaan naga dhimanaya 600 haday ku dhimanayso hadii 100 ku dhimanayso Taleex baan weerareenaa 100 nin oo Taleex kaga dhimanaya 100 nin oo Taleex kaga dhimanaya waxaan ka jeclaan lahayn deegaamada dhulmahante iyo dalka dhulmahante inaad ku xareysaan oo idin kaga dhintaan gabadhii ka hadlayay buuhoole oo lahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jalana Cabdisaad Cali Shire Taleex kama talin karo wax kama aha waxaan idin sheegayaa walaalayaal Cabdisaad Cali Shire inuu Taleex u dhashay inuu xudumihiisa ku aasan yihiin inuu ninna Taleex ka weydiinayn inuu nin sagax ka weydiiyo ma ninna wax ka weydiinayn inuu ninna ka hebaysan lahayn Cabdiraxmaan Jaamac Xashi Cabdiraxmaan Wadani Somsa TV degmada taariikhiga ee Taleex